السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كسور هذا برنامج محمد هارد تون على عدوين كدحيه السوشيال ميديا وقال كان دركتان وامد كميد اه دليرده رير فلسطين كنو المغرده كسه دغالد واي كسودان وحو نيكان دليرده اوريس كوبان كقاداي ويل تيك توكر اه وحان ويدي حالكيسا وحو ويل كان شيغي ان غروجي سي دول كلا لا سيماي بلسا نسيب وناغ اني جيرين ايد قويسكيسا كميد اه وحو نوقتي markii su'aashaa la weydiiyay ninkan dhalinyarada ah inkastoo laga dareemayay inuu qalbiga ka gubanayo haddana waxa uu muujiyay dhul cadayn deganaan iyo qanaaco iyo iimaan halkii uu sareeyay jawaabta deggan ee ninkan dhalinyarada uu bixiyay waxay taabatay quluubta malaayiin qof oo ku kala nool daafaca caalamka waxaana la yaabeen awoodda iyo sirta ku qarsoon qanaacada ilaa heerka gaarsiisan ee ninkan ka muuqata sida aynu taariikhda islaamka ku hayno waxaa jiray dadyo islaam ah oo diinta islaamka ku qancay kadib markii ay la kulmeen ganacsato muslimiin ah oo dhaqan wanaagsanaa wadamadaas waxaa ka mid ahaa wadanka indonesia malaysia brunei iyo qaybo ka mid ah wadamada kale ee koonfurta asia sida philippines oo iyaduna ahaan jirtay wadan muslima balse dib laga dhalanrogay kadib markii ay gumaystayaashii reer yurub ku soo duuleen wadamada koonfurbari asia inkastoo ay jiraan weli gobollo wadanka filibiin ka mid ah oo ay weli ku nool yihiin dad muslimiin ah oo diintoodii haysta ficilada dadka reerkaasi ee ay ku dheehan tahay kalsoonida iyo qanaacada ay ku qanceen qadarka alle iyagoo weliba xanuun iyo dhibaato badan ay soo gaadheen waxay wax ka bedeshay ra'yulcaamkii adduunka oo dhan waxaa bilowday mawjado dad ah oo bilaabay inay baadhitaan ku sameeyaan dadkan la yaabka leh iyo waxay aaminsan yihiin waxaanay bilaabeen inay qur-aanka akhriyaan intii dagaalada qasaay suuudiyeen waxaa diinta islaamka ku soo biiray dad badan haba u badnaadaan dhalinyaradii social media isticmaali jirtay oo ka kala socda dhammaan daafaha adduunka gabadhan waa tiktokarad u dhalatay dalka maraykanka waxaanay qabsatay baraha bulshada wiikakii ugu dambeeyey kadib markii iyadoo lifekaga jirtay barteeda tiktoka loo qabtay ashhaada halkaana ay ku qaadatay diinta islaamka muuqaalkan labaad waa gabadh kale oo iyaduna diinta islaamka ku soo biirtay dhowaan waxayse sheegtay in ay aad ula qiirootay markii ay aragtay sida dadku ugu soo hoobanayaan diinta islaamka gabadhan waxaa lagu magacaabaa madison waxayna kasoo jeedaa gobolka florida ee dalka maraykanka isadeedu way dheer tahay waxayna sheegtay inay bilowday inay diinta islaamka wax ka ogaato muddo hore balse waxa ay sheegtay in aanay si rasmi ah u qaadan diinta islaamka waxay sheegtay inay rabtay inay afka isbaanishka barato waxayna la soo degtay application laga barto afka isbaanishka qof walba waxa uu raadsadaa luqadda uu doonayo inuu barto qofku hadla si ay isu weydaarsadaan labadooda waxa ay sheegtay in gabadh u dhalatay dalka Pakistan ay la soo xidhiidhay kadibna halkii ay isku barteen kadibna gabadhii Pakistaniyad ahayd waxay bilowday inay diinta islaamka u sharaxdo gabadhan waxayse sheegtay in aanay dan iyo xaajo ka lahayn balse ay iska aqbashay inay saaxiibadeed u sharaxdo diinteeda waxyaaba ka yaabiyey ee gabadha bakistaaniyeed ay la wadaagtay waxaa ka mid ahaa fiditaanka cirka iyo dhulka waxyaaba ka yaabiyey ee gabadha bakistaaniyeed ay la wadaagtay waxaa ka mid ahaa fiditaanka cirka iyo dhulka waxay sheegtay in ay la yaabtay wixii sayniska hadda ogaaday in qur-aanku uu sii sheegay 1400 oo sano ka hor kadib waxa ay dalbatay qur-aanka kariimka ah oo ku tarjuman luqadda ingiliishka waxayna bilowday inay barato diinta islaamka balse waxay sheegtay in aanay weli go-aanku gaarin inay diinta islaamka si toos ah ama si rasmi ah ugu soo biirto haddaba wax walba waxay isbedeleen markii dagaalku ka bilowday magaalada Gaza waxay sheegtay in maalin maalmaha ka mid ah hooyadeed ay ka soo wacday telefoonka kadibna ay ku tiri hadal u dhignaa sidan islaamku waxa uu dhalaa argagixiso gabadhan waxay sheegtay in hadalka hooyadeed ku tiri uu la mid ahaa cay iyo aflagaado toos ah oo iyada loo geystay kadibna markiiba telefoonka ayay dhigtay waxayna kadibna waxay soo gashay social mediaha gaar ahaan barteeda tiktoka iyadoo xijaaban islamarkaana weyse waxaanay ku dhawaaqday iyadoo qeylinaysa shahaada inay qaadatay diinta islaamka iyadoo life ku jirta ugu dambeyn waxaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeena hadal yar oo kooban oo ay ka tiri arrimaha socda Umu Jamaaluddiin oo ah macalimada dhanka shariicada iyo qur-aanka wax ka dhigta kuna nool wadamada galbeedka Umu Jamaaluddiin waxay sheegtay in dadka reerka sarebi ooga awoodda iyo heerka iimaankooda xoogan sidaa darteedna ilaahay u doortay inuu itixaamo si ay tusaale ugu noqdaan muslimiinta kale si ay u tusaan halka iyo heerka iimaankooda iyo halka aynu inagu joogno haddii aynu nahay muslimiinta kale the ahlul ghazza like the people of ghazza to test them in such a way is allah knew
the level of their iman, the level of their faith, and he wanted to showcase that to the world, right? I really feel that Allah subhanahu wa ta'ala has chosen to showcase the people of Gaza and the level of their iman to show us where they are and where we are. La soo qisooyin kale oo xiiso badan iyo toddobaadada soo socda iyo Sultan Media Podcast waa halkadii koowaad. Asalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.